رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه وبقاله زمان. غنوا قولوا شهر الطول وغنوا قولوا أهلا رمضان رمضان جانا. وعين السلامة أصحابتا qiimaha qadarinta mudan meel walba danada aa ka joogteen xaydale soo dhawaada maanta maxay dhawdaa mashaarida ramadaanka ayaan diyaarsanaynaa insha allah soo diyaar jeclaysid waxaa kaa codsanaa inaa ii sheer garaysid ii like garaysid asxaabtaada maaragtay oo la wadaagtid intaan ramadaanka la gaarin la sii tijaabi subax walba maaragtay ku qoraac intaan ramadaanka la gaarin isbedel badan ayaa dareemi doontaa oo jirkaada faa-iidooyin badan ayay jirka u leedahay mashaaridaaneti soo sameyso inshaalla sidan ayay kusoo baxda quruxda badan waxyaabihii ka sameeyey daawasho wacan meeshaan waxaa kasoo diyaarsada digirtan 4 nooc ayaan ka sameynaya digirtaas kaleeto adasta ah midaan oo salbakada midaas kaleeto adi 4taas ayaa ka sameynaya kulli nooca artaa sameysan kartaa bakeerigaas ayaana kusoo wada cabirta labo bakeeri meeshana xulbaan ku haystaa meeshana waxaan ka haystaa midka oo hawaashka u eg aan oo maaragtay laisku caatay isagana fiican maasha allah ku darso haddaad rabina waa iska dhaafi kartaa waxyaabihii aad jeclaysan waa iska dhaafi kartaa meeshana hawaash dhubdhub ayaa ka haystaa beelo asigana ku darsanaya maxaa kaleeto meesha ka haystaa digirta oo maaragtay salbukada laba bakeeri ayaa kasoo cabirtay iyadana bakeerigaas lee kusoo wada cabirtay meeshana qorfo iyo heel iyo maaragtay xabasoodi waxaas meesha igu sii diyaarsa kulli qeybaaba inay tusaayaba marka isku dardarsanaynaa ku shubaya kulli markaa ku wada shishubano isku dardarsanaynaa isku qasaya marka bakeerigaas ayaa ku cabirtay intaa ratid adig qiyaaso oo jeceshahay hal bakeeri daarsa isku darsan kartaa wixii ratid aan ku dhahay kaa mahaleynayso midaan markaa dhamaystidana mid kale aan nii tusi doona insha allah video kale nii soo sameynaya oo idin isku dardarsanayno so maasha allah waa samaystaa idin la asxaabta mashaarida runtii intaan haddaa isku dardarsatid oo maaragtay isku karsatid kisar lee karsanaysa inku yaro kugu filan ayaad shiidanaysaa iska karsan kartaa so maasha allah waa samaystaa halbadaas ayaa ku darsanaya iyada dhan ku wada shubaya baakidaas intaas yarta ku jirto halii ratid laba baaka ku dirsan kartaa ku shuban kartaa intaa ratid qorfo oo maaragtay kasta soo sii waaye waxaa kale ku darsanaynaa ishkasiti oo maaragtay isagana midka hawaash dhulka camal u eg waaye hadaa maaragtay saas u egyahay beelo isagana jirka u fiican ogtiin faa-iidadiisa halkaa laguma soo koobi karo waa laisku caateeyaa jirka u nadiif ka dhigaa asigaba so maasha allah waa samaysta isagana ku darso heel ayaa ku darsanaya qorfo heel iyo dhagyare waxay ku darsan kartaa xabadooda wixii jecesha adiga oo rabti ku darso intaas ayaa ku darsanay marka dareekanaa ku darsanaynaa oo maaragtay hawaash dhubdhub waaye daarti ku darsa daartina iska dhaaf saa jeclaysta wixii rabti adiga jecesha ku darsan kartaa oo adi rabin wixii rabin oo ku dhibaayana iska dhaafaysaa xabasada kasir aan ku kordhiyey soo isku dardarsanaynaa aan ku dhahay beel inswaaye dhagyarana ku darso kasto video ma ii duumeyn markaa ku daraaye xabadsoodada waan ku basday aniga daartida iska yareyn kartaa saa jeclaystid soo saas aa iskugu qasay saas kugu walaaqaysaa kadib dhaloonkaa iskaga shubanaysaa mar walba kastirtid aa shiidanaysaa filfil ayaa ku darsanaya haloo intaas ayaa ku darsada okay waaye filfishana way fiican tahay ku darso mid kuuskuusta mid badaa ku darin wax walba ku daraysid waa inay kuuskuus yihiin rabaa igoo shiidneen soo hadhowd marka adaa isku shiidanaysa qalaadada maaragtay heelka iyo wax lagu shiita iskaga shiidan kartaa kasjeerta aa karsanaysid soo dad badan u karinaysid marba kastoo la shiidanaysa axma dhibaayo
soo tijaabi dhalada sis ugu shishubanaysaa aan ku dhahay maasha allah inaba caadi maaho sameysta dhalooyinku shubta meel dhigta soo hadhowdii ramadaanka gaaro waa iska karsanaysaa le in yara u baahanta la shiidanaysaa hore dabka sii saaranaysaa aan ku dhahay soo marka sidaas dhalada ugu gur rigwaybo marka maasha allah shiidan dhalooyin iskaga shishubaysaa marka u baahtid le kastaaratid shiido hawada shiidan kulli kastaas yartaa soo reeba aa soo shiidanaya waa soo shiita qalaadada lagu shiita kusoo shiita kastaan ayaa karsanayna marka inay tusaa alaashada sidaa u sameysan karta biyo ku kari koodii marka biyo ay ku karta oo bislaato dhowdii kastoo caana ku jilicsan kartaa haddaa jilic rabtid waaye haddaa jilic rabinna adeegad ayaa ku dhaafsanaysaa saa jeclaystid semberi anina jilcantaa jecla oo cabi karo saas ayaan ka dhigi rabaa aniga diirta adeeg maaragtay adeeg kastoo yaraa ka dhigan kartaa saa jeclaystid si uu xaaladda korka ugu saaratid diirta moos strawberry waxyaala sakar ka saaran karta ku cuni kartaa haddaa adeeg ka dhigtid soo adeeg laakiin ay jilcanta aan cabi karaa rabaa soo adeeg saa jeclaystid sidaasay u karaysaa بسيرة كون خدت دبكنا وقابي كاقوبنين هدا استلاكستو ولي مكرنا كسير بيا كسي دريسا ترتيب كو كريسا كنا دبكلا كوديرين كاقوبنين marka sidaas ayayna karaysaa sugeena intay ka bislaanayso marka shiidaysana si fiican u shiid booda ka dhig hadaa oo kastoo jirir ku dhaaftid adhowdi kuskuskeeda afka kuusoo gelgelaayo lama rabo si fiican u shiid soo sidaas ayaa u karta abaarka sugeena haddaa rabto sokor ku darso haddaa rabina sokorta iska dhaafi kartaa soo kastoo saliid saytuun ayaa ku darsanaya iyo halko qaado oo sokor ayaa ku darsanaya kadib intaas basle adidaa macaan ka dhigtid waa hadaad rabi macaan kana waxba sokor ku darin kasir caanle ku darso iyo saliid saytuun mise saliid macsaro siiba saliid macsarada ku jeclaani male saliidda saytuun kale ii daale soo saliid macsara soo gadanaya insha allah ramadaanka saa ugu soo sameysto laakiin intaan ramadaanka la gaarin sii bilow subax walbo ku quraaco jirkaada adaa wax ka dareemi doontid insha allah haddaa subaxdii ku quraacan kartaa habeenkiina albakeera ku casheyn kartaa soo intaas labadaas mar haddaa sameysid kugu filnaa ku dhahay maasha allah waaye soo caaniga kusoo darsanay ku karkarnaa markale sugaayna jila kastoo ii taarabaa soo haddaada jila rabin caana iska dhaafisa kastoo sukarayaa kusoo darsaday waa isku soo karkartay soo bureysaa iska ilaali iska haddaada ka tegin soo markaa diyaar waaye sita ugu dejinaya waa soo gurinaynaa insha allah waa soo diyaarsanay bakeerigan ayaa ku shuba rabaa bakeeri ogsta weyn oo mashaariid iyo waxaas maraqa loogu talagalaa ku shubanaysa aan ku dhahay iska cabaysaaba noo wareer ma jiro si loo dhareera ujeediino jirkaada waxaa ku dhahay calooshada kuu socodsiinaysa aan ku dhahay maasha allah waaye aniga tijaabiye markii labaad ayaa samaystay soo aad ay u macdahay jirka ugu fiican tahay saxrada kuu jilcinaysaa calooshada dhan waa soo nadiif sameysaan ku dhahay lagama sheekeyn karo soo inta ramadaanka la gaarna caloosha kasii nadiifiya soo adhowdii maasha allah si nadiif oo fresh ugu suntid waxyaabo oo laabjeexi waxba aada u dareemin soo insha allah sameystaan ilaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan balowey saas ay kusoo baxday mashaarideeni lagama sheekeyn karo aaday macdaa inaa idiin dhimiyey sameysta balowey asxaabtiinana oo la wadaaga soo dhaweeye ramadaanka waxyaabihii fudud aad diyaarsanaysid hadeertaanba waa iska siida diyaarsan kartaa soo insha allah sameystaan ilaa asxaabta qiimaha iyo qadarinta mashaaridiisaan ay kusoo baxday macaankidan ku dhahay lagama sheekeyn karo anaa idiin dhimiyey barawey insha allah asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan in sheergare in laagare adoo ii laagarana iga tegin jasaakallaahu khayr haddaa ii samaystiin intaan ramadaanka la gaarina subscribe dheg iga siiya soo 100 kun u gaarin insha allah aadan maastiin jasaakallaahu khayr dhammaantiin